qaramada midoobay ayaa hakisay qaybinta cuntada ee magaalada Rafah ee ku taala dhinaca koonfureed ee Gaza iyadoo ay ugu wacan tahay saadka oo gabaabsi ah iyo xaaladaha amni darrada oo sare u kacay sida ay sheegtay afhayeen u hadlay qaramada midoobay ayaa salaasadii sheegay in xarumaha cunta qaybinta ee hay'adda qaramada midoobay ee WFP iyo UNRWA inay noqdeen goobo aan la gaari karin iyadoo ay ugu wacan tahay howlgallada military ee ka socda Rafah. Dadka badan hal milyan oo qof ayaa haatan wajahaya xaalad macluul oo aad u sarreysa sida ay sheegtay qaramada midoobay. Marinada xuduudda ee ku yaalla magaalada Rafah ayaa mar ahaa goobaha ugu muhiimsan ee gargaarka bini'aadantinimo ee la geliyo marinka Gaza, hase ahaatee waxaa la xidhay tan iyo wixii ka dambeeyey bishan May 6-deedii. Sidoo kale muddo 2 maalmood ma jirto wax gaadiida oo ka ambabaxay degada ku meel gaadhka ah ee Mareykan ku dhisay sida ay sheegtay qaramada midoobay. Afhayeen u hadlay WFP ayaa sheegay in howlgallada bini'aadantinimo ee Gaza ay qarka u saaran yihiin inay burburaan, isagoo ka digay in haddii aan dib loo soo celin cuntadii iyo sahaydii kale in macluushu ay sii faafi doonto. Isxaaq Cabdillaahi, CBITV. Masha Allah, soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda. Intuu soo gudlanayo hadal bagam, hagar la ii ku isticmaal social mediaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online gameska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.